dawada ku soo dhawo barnaamijka halabuurka ganacsi ee u dhaxeeya jaamacadda Soomaaliland. Dawada waa mashruuc tartan ah, waxa ku tartamaya jaamacadda Soomaaliland, jaamacadda Amuud, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Burco, jaamacadda Nugaal iyo jaamacadda Badar. Ardiga ku guuleysta ama gruubka ku guuleysta waxay helayaan maalgelin dhaqaale, maalgelintaas oo bixinayo bankiga caalamiga ah ee la magacbaxay Premier Bank oo ku yaala magaalada Hargeysa. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel waa barnaamijka macallinka TV-ga iyo tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka oo taxanaa inoo ahaa habeenadii u dambeysay. Barnaamijkan waxaa filayay in badan oo dadka kamid ah si weyn u xiiseeyeen isla markaas ay la socoteen toddobaadkii u dambeysay ama habeenkii u dambeeyay. Waxaa barnaamijkan ku kulanay iyadoo ardayda reer Soomaaliland ee aqoonyahanka ee labeenta jaamacadaha intii ka soo baxday ay yimaadeen caasimadda Hargeysa isla markaasna loo gudbinayay casharo la xidhiidha aqoonta halabuurka dhinaca ganacsiga oo ay siinayeen khubaro aqoonyahan oo ku xeel dheer dhinaca ganacsiga. Waxaan jeclahay habeenkan caawanay in bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan ganacsatada inta ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka anagu si gaar ah fariin ugu dirina baahda ganacsatada ku sugan degmooyinka Wajaale, Hargeysa iyo caasimada waaweyn ee kale Soomaaliland ba inay si toos ah u xumaan muddada halkan qaybahan casharada imkaan ku jira habeenkan caawa iyo labada cashar ku xigi doonaba oo noqon doona in aqoon loogu gudbiyo bulshada reer Soomaaliland iyo daayarta tartamaysaba in la baro qaabka halabuurka ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee meelaha ugu muhiimsan ee qofku ka abuuri karo ganacsi markuu doonayo inuu sameeyo. Waxaan jeclahay qaybtii toddobaadkan ardayda inaga iyo bulshaduba inay si toos ah u wada fahmiso ee daawasho wanaagsan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ku soo dhawaada barnaamijka macallinka TV ka oo ka daawataan telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaanu ku soo guda jirnay casharadii macallinka TV-ga, waxaanu ku soo guda jirnay tartankii halabuurka ganacsi ee u dhexeeyay ardayda jaamacadda Soomaaliland. Shan jaamacadood ayaa ku tartamayay: jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Amuud, jaamacadda Burco, jaamacadda Nugaal iyo jaamacadda Badar. Ardaydan jaamacadkaasi jaamacadkaasi hal gruub ay soo saartay. Gruubkii soo saartay Hargeysa iskugu imaadeen. Hargeysa markay iskugu imaadeen shantii gruuba tababar baa loo sameeyey. Tababarkii baa maanta socda. Maanta cashar keenan waashaqii todoba wa qaybtii todobaad waxaan rabnaa laba su'aalood oo kale inaan ardayda weydiino. Casharkeena hore laba inaan weydiinay, maantana waxaan rabnaa tartamayaasha inaan laba su'aalood weydiino si aan u ogaano ganacsigan ay soo bandhigeen meeyahay wax shaqeynaya. Su'aasha hore weydiinayna waxay tahay: fikrada fiican baad keenteen, laakiinse waxaa la yiraahdaa waxa loo baahan yahay fikradkaas kastoo ganacsi waxay u baahan tahay research in lagu sameeyo, in la ogaado inay shaqeynayso inaanay shaqeynin. Oo sida lagu ogaan karaa? Wax lagu ogaan karaa suuqa in la geeyo oo baaritaan lagu sameeyo. Marka waxaan weydiinaynaa tartamayaasha inay baaritaan soo sameeyaan oo ay suuqa tagaan oo dadka isleeyihiin waa macaamiisha runtii hadhow isticmaalaysa alaabtiina iyo adeeggiina ay su'aalo weydiiyaan. Waxaan rabnaa shan su'aalood inay weydiiyaan. Shantaas su'aalood ay weydiinayaan potential customers-ka, dadka islay waxba idinka iibsanayaan ama dadka waxan khibrada u leh ama dadka ku dhex jira ayay weydiinayaan su'aasha. Su'aalada weydiinaya waxay yihiin: su'aasha hore waxay tahay, waxay weydiinayaan, rabnaa inay weydiiyaan, productkan alaabtan aanu soo bandhignay ama adeegan aanu bixinaynaa miyahay adeeg adiga runtii ku soo jiitay ood xiiseynayso ama soo jiitay qof kale? waxaan rabnaa su'aasha inay weydiiyaan qof kasta oo ay la kulmayaan oo ay rabaan inay risaa inay wax ka weydiiyaan. Adeeggan ay wadaan inuu yahay adeeg qofka soo jiitay ay weydiinayaan ama qof kale soo jiitay? su'aasha labaad waxay tahay: adeeggan haddii aad naga iibsanayso ood kala soo qaad iibsanayso, waa maxay saddexda shay ee ugu muhiimsan eed ku iibsan lahayd? Waa maxay saddexda shay ku soo jiitay eed alaabteeda ku iibsan lahayd? Waa maxay? Waa haddii aad naga iibsanayso.
وسؤال شلبا سؤال شست هذا أي نحب إنه ويديان تذكر مع عامشة أي ربان سؤال إنه فوتي خسر كقصة مير واحد تهاي متشر تعد كله أو إيبيسة أما كجنا حسات كجنا حساتا وحن أنا وأنا ربنو إنه كجنا حسانو متشر تعد كله سؤال شل ويديان سؤال شفرادي ويدينه واحد تهاي وحن أنا وإيبيني إنه هذه أي جرت تعد كله كجنا حساتا وما حشيء جو مهمسن ee aad qofka kaga iibsan lahayd waxa uu hayo ama waa sheega waa maxay sheega ugu weyn ee aanad kaga iibsan lahayn qofkaasi su'aashaas waxa tilmaamaysaa oo inay weydiyaan waa maxay sheega ugu muhiimsan ee aad ku iibsan lahayd productiga hadii productiga aad kale hayso ama sheega ugu muhiimsan ee aanad ku iibsan lahayn maxay tahay su'aasha shanaad ee la rabo inay weydiyaan macaamiisha ay research ku sameeyaan waxa weeyaan imisa ayaad siisan lahayd lacagta ugu badan ee siisan lahayd waa imisa lacagta marka ay sheegan ayaa la rabaa inay si weydiyaan maxaad uga badan weeyday inta aad sheegtay se maxaad uga yaraan weeyday dadu waxaan rabnaa shan taas su'aalood inay tartamayaashan intay suuqa tagaan ay soo weydiyaan dadka isleeyeen mustaqbalka alaabtiina isticmaalayaan ama ay iibsanayaan washanti su'aalade laynoogu direeynaa inuu suuqa ka soo baano wax soo saarkeena in anaga seen wada ognahay wax soo saarkaygu wuxuu ahaa mayraha ama malmalka in malmalku wuxuu ka soo baxaa geed la yiraahdo dhidin anaga suuqayaga target marketkaygu wuxuu ahaa inaan malmalka soo saarno aase wholesale kana iibino cidii CEBC dhoofisa ama in aan ka iibino dadka dhoofiye magaalo xeebadeeda degan in waxaan xidhiidh la sameeyney dhowr meelood oo dhoofiya muxuu ahaa malmalka een waxa iyaga laftirkooda uun baan ka soo sameeyney jawaabahan aanu ka soo qaadney su'aalaha iyaga een dhamaantood waxay noo wada sheegeen inuu yahay malmalku geed muhiim ah ama wax soo saar muhiim ah een qayb kamida markaan wareysanay waxay isu kaaye barbar dhigan een maadaama iyagu suuqa ku jiraan malmalka iyo geed een wax soo saarkan kale la yiraahdo sonkorta een waxa jirtay waagii waa hore barisamaadkii wax la sameen jiray sonkorta dalka laga beeri jiray een marka la isbarbar dhigay sonkorta iyo mayraha ama malmalka geedka weyn ee qasabka ah marka la burburiyo ugu yaraan wax laga soo saari jiray hal kiilo ugu badnaan baan leeyahay malmalkana inta la yara daqdaqraa xilli loo soo laamin jiray waxa laga soo saari jiray dhowr kiilo een waxyaa su'aashi labaad markaan u gudbo waxaan la weydiiyay saddex waxoo dadka caadiga ah ka faa'iidi karaan wax soo saarkan waxa loo isticmaalaa Soomaali ahaan inaynu isku daaweyno hab dhaqameed waxa kale oo loo isticmaalaa inaynu ku daaweyno waxaan muxuu ahaa waxaynu dhaqano xoolaheen sidoo kale waxaa jirta in qiiqiisa lagu shido guriyaha kaasoo ka ilaaliya baalaha hoose qaniinkoodana waa la iskaga ilaalin karaa een markaanu eegnay dadkaasna weydiinay wax soo saarkayga wax soo saar lamida waxaan nolo sheegay inay jiraan geedo lamida laakiinse uusan ahayn uusan jirin wax kaliya lamida oo geedkan lamida malmalka een sidaasna waxaan kaga baxnay labadii su'aalood ee isku xigay ahaa een wax soo saarkan maxaa lamida maxaase ka lamida ku doorbidi karta een su'aasha kale aan u tago een ugu dambeeyay waxay ahayd wax soo saarkan qiimo intee leeg baad ku iibsan lahayd adigu markaan dad fara badan weydiinay oo dadka iibiya aanu si la si taxluqnay waxaan nolo sheegay in geedkan ugu tago iyaga qiimo gaaraya qiimna 12 13 ilaa inta ilaa 15 laga gaado marka anaga ahaan markaan wax soo saarkan hadhow hirgelino waxaan ugu geyn doonaa qiimeynta ka jaban magacaygu waa maxamed daar abdullahi ka socda jaamacadda amuud een insha allah waxaan ka ganacsan doonaa oo tartankan ku galaynaa poultry farming digaag iyo dhaqashadiisa maadaama ay xoolihii naga dhamaadeen sibistiidkiisa waxaan jecelnahay inuu noo noqdo digaagga een haddii aan hoos ahaan ugu soo noqdo researchkii aan soo sameeyney shalay galabto shan su'aalood bay haayeen su'aasha ugu horreysa waxay ahayd maxay xiise gelinayaa een brodagaagani dad aad garanayso dadkii markaa aan soo wareysanay researchka markaad qaadayso waa in uu fair yahay cadaalad u yahay markaa waxaan u soo kala eegnay gender balance-kii baan soo sameeyney afar qof baan soo wareysanay laba waxay haayeen female labana waxay haayeen male so een afartii qof ee wareysanay saasan wareysay markaa su'aasha koowaad maxay xiise gelinayaa bay ahayd maxay ina ganacsigaagu dad aad garanayso ama adiga
أنا وحيس قلني دواني قال كني مدي بيكو ترتمايا دت كخانة أو وحيس قلني أو ها أو صوبها مركي أن صوب بعدين إنه شهين وحويين كمبليل لسه دم يسترين إنه جناح سقو وحدين يهيب بيتك أو أي كسم يستان كيكسكا وحشري small business يرير أو كيكا يبسكوت كيو فرن كيرة هم بيجر كيو حلو سمي إن تاوني يجو كجناح سدا هذي بيتك أي وين الباب دو مركي وحدين يا جناح سقو صوب تاس مركي صوب بعدين سؤال شلا بعدنا وحيهيد een saddex shay oo ganacsigaagu saameyn ku leeyahay dad aad garanayso een afartii qof ee soo baarnay labadii wiilashi iyo labadii dumarka aha waxa kamid aha hooyooyinka kale inay noo sheegeen hooyooyinku marka qayban isaga dhigana oo hooyooyinku waa qayb waxayna yihiin waa qaybta een ciyaalkooga yaryar bay siiyaan hooyooyinku si marka ay een growthka ay ugu qayb qaadato koritaanka ilmaha yar ayuu qayb qaadato madam u dhulkeenu farmasiyada iyo dhaqtaracan waxaanay professional ayna jirin marka waxa weeyaan hooyadu inay ay garato ilmahiga yara meel ay uga hesho een protein koriyo ilmahiga yar marka hooyooyinku beedka ay siiyaan way kariyaan marka si ilmaha yar marka uu weynaado een laba qaybood oo kala jira qaybi qaybtani directly ilmaha yar u siiyaan consuming weeyaan way qoodanayaan iyagu laakiin qaybtan kale waxa weeyaan qayb waxa jirta iyagu hoteelada iyo restoranada iyo cuntooyin ku sameeya ayaa jira aan customers-kooga markay dalbadaan beed si haday raahdaan cuntadaas uu sameeyaan sidoo kale waxa jira cuntooyin gaar oo hadii beedka la waayo aan la sameeynin baa jira sida fadiirado kale wax la raado biryahan dambeyna soo galo soo bato calool istaaga ayaa lagu sameeyaa waana qasab beedka hadii la waayo ma istaagay marka lama sameeynayo waa waxa dhalinyarada yaryar ugu badan ay jecel yihiin marka inta badan inay cunaan waxa jira een maadaama dadkan isdhisayay inta badan waa is dhisaad oo dhalinyaradu siidee u shaarkaagu kugu istaago marka dadkaas ay isticmaalayuna jiimta marka ay ka soo baxaan waxay waa inay isticmaalaan beed wuxuu koornayaa new gym tiiban aan bilaabe waa inaad ii keenta kees marka isaguna uu isticmaalaya oo dadkaasina waa need way u baahan yihiin marka anagu waxaan iibinaynaa een uma eegano ma shaqeeyaa mise ma shaqeeyo waa need anagu waan taaganahay isaga noo imanaya marka een sidoo kale waxay ka helaan dadkani energy bay baalkan wuxuu leeyahay waa energy saaka dad soo quraacato 12 kun baad marka wax cunaysa inta ka dambeysa saqajaan iyo waxa cunmaysid een dadka waaweyn bay isticmaalaho indhaha kale u fiican yahay su'aasha een afraad ma jiraan dad waxaanu kala sameeyaa ha maandeeq ba jirtaa sidoo kale een waxa jira dibadda laga soo dhoofiya waxa jira iyaduna maxaydanay kuwa yaro miyiga iyo wax laga keenay islaanta ay 10 iyo 20 wax soo qaado su'aasha afraadna waxa weeyaan waxyaalo ay dadkan maxaydanay competitors-kaagu ay ku fiican yihiin ma jiraa ha deway waa bablaaro maandeeqimka aroon Soomaaliyaan oo dhan balaga yaqaana sidoo kale customers-keygu customers badan bay ay haystaa sidoo kale waqti kasta debeedkayga waa la heli karaa laakiin jaani sida anagu aan kaga faa'iideysan karnay ah weaknesses-keedan buuxin karno waxa kamida waa commercial egg waxaan ka soo waxa kamida arday ka socota ee jaada biro kulamigaagu waa Cabdiraxmaan weeyaan ee business-keygu wuxuu ahaa ee Bura fish supplier aan restaurant ee marka aan sameeyney shalay aan sameeyney research aan sameeyney oo soo baarnay ee kaloonka xiyaaxay dukaamaysan yihiin kulli dad badan ma soo wadiino waqtiga shalay iska roobo waxa waqtigu waa gaabnaa 10 qof aan wareysanay marka 10 qof aan wareysanay ee su'aashan weydiinay su'aashan la weydiiyay waxa product-kan ma xiseysa ee 9 qof ka mid ah waxay ilaayeen yes bay ilaadeen oo noqonaya 90% ha totally 9 qof ka mid ah waxay ilaadeen ama kun ee 9 ka mid ah waxay ilaadeen yes oo u dhigata 90% noqonaysa ee mid ka mid ahna wuxuu yiri ma jecli sababtoo ah waxyaabo qaar iyo ku ciyaama ciladaan leeyahay buu ku ciyaa oo jifka sameeyay een waxa markay soo shalaan wadin maxaa ku jacashay aan ku xisaa ko een hadu waxan wax ku waalteli ku waalteli leeyahay ee taste aan preferes wiya waxa uu miyeeyay qofkiin waxaan jeclaadaa mo door bidha weeyaan waa taste aan preferes qof dhadhag iyo waxaan qof taste dhadhagiisa iyo door bidha iyo waxa door bidha waxa taste aan lahayn si kasta duu fiican yahay ma jeclaanis way waxa taste ga muhiim waa qof ma jecel yahay
سوفت کلا وام نه چی برای قیمی سه چمان آو قیمه چمان لغیر کرایو او خوب لغیر کرایو دارو لغیر می نایو نفرها فوحه لغیر می نایو او حک سو لعک سو است او کیف سکرایو لغیر کرایو سه کلا حالا سبستیوت این لایف استاک میت این یه نقطه مدام ودکی نباکده عن عادی نو سیدا بقای هیلف کینو آد و قالی گروهی وحه اون نگانیا سبستیوت بون نگانیا هیلف کلایف استاکی way waxa ugu badan ee wadankeenu isticmaalaan waxa weeyaan ee waxyaabo carbohydrate sida bariis iyo baastiyo oo waxa energy-giisa wax aan waxba ku dhilin waxa kaliya tan energy-ga isticmaalayna wuxuu ahaa hilibka iyo caanaha hilibka iyo caanaha oo gabaabsi marka wax energy uu noqon karaa substitute noqon karaa sida miski aan walsan hadaan ka gudbo su'aasha labaad ee ku taala waxyaabaha saddexda looga baahan yahay saddex sidax oo sidax lagu way surface-ka amaadiga lagu baahay ku hayay koob in qoto three boards waxa ay doon qof muqra satisfaction waxaanu qof satisfaction ku qanaco wixii lagu qanacsiis gudahan ay ku ay ku qancaan sidoo kale price qiimo ku haboon waxaanay u haado quality lahaado waxyaabaha qofku ku doorbidaya ay aad u sheegay in ku doorbidaan ama aad u doonayaan ay ahaayeen su'aashu dhahade kale aan weydiinay ahay ma jiraa adeegan aan bixinno kuwa kale oo la mid ah ma jiraan kulli research aan waxa ka sameynaa magaalada Burcaan ka sameynaa ayaan garaas ka sameynaa hargeysa kuwa badan ku yeelan marka kuwa hargeysa aad nama qosayaan laakiin waxa ISB ilaahdeen haa deer aan aad isla fishers ba jira oo kalmasiyal badan ayaa jira oo kuwa badan baa ku shaan aan la figo soo arinaa aad badan ayaa jira oo adeegan dakhli aan yibinno adeeg la mid ah yibinaya su'aasha kale ee afaraad hadii waxa ay leedahay adeegan adeeg la mid ah maxaad ku raac lahayd ama ku iibsan lahayd ama ku door lahayd su'aashu waxa ay ku kooda waa helad caafimaad ahaan buu keliya yahay baa kuna kaluuga caafimaadkiisa ugu fiican yahay ay soo sheegan waa protein soo kale qiimayaal jaban oo lagu heliya su'aasha kale su'aasha dan soo koobay su'aasha kale market price ka ama qiimaha ku iib waxa qiimaha ugu sareeya ku iibsan lahayd kaloon hoota qiimaha kaloonka hal kilo wax la siyaasho door weeyaan laakiin markan iyaga weydiinay aan idii qiimaha ugu badan aad ku iibsan lahayd muxuu noqonaya waxayna $6 kilogi qiimaha ugu yar aad ku iibsan lahayd muxuu noqonaya $4 iyan sameeyo oo su'aalaha lagu jawaabaan waxaan weydiinay ku dhawaad 15 qof laba macalin 8 arday iyo 5 hablood su'aashu horey aan weydiinay waxa ahayd ka soo qaad inaad adigu product ama service-kan waxa ahayd product ama service-kan macnaa gift shop-kan tukaankan hadiyadeen iibineyna ma yahay adiga wax ku xiiseeya ama ma yahay qof aad garanaysid wax xiiseeya sababtu samaxay tahay boqolkiiba 39 oo ku dhow 14 qof oo dadkii su'aalaha nooga jawaabay waxay noo sheegeen inuu mowduucan yahay mid xiiseeya koow weliba qof uu garanayo xiiseeya laba weliba sababta uu xiiseynayaana ay tahay xadiyadu inaanay cid wax diida jirin oo qofkasta uu jecel yahay xadiyadu xiise gaar ah u hayo hal qof baa noo jawaabin isagu oo aan weli wax jawaabna siin kaas isaga waan ka tagnay marka boqolkiiba 39 dadka ka mid ah waxay noo sheegeen inay xiiseeyaan qof garanayo xiiseeyaana ay jireen sababtan tan inoogu sheegeen su'aasha labaad ee laga jawaabiyoodana waxay ahayd hadii product-kan ama service-kani hadii aad doonaysid inaad iibsato macnaa inaad dukaankaaga timaadid hadiyada hadii aad rabtid inaad wax ka iibsatid waxyaabaha kuu kalifaya inaad iibsato maxay tahay sababta keenaysa wax inaad iibsato kuu kalifaysa maxay tahay 3 point bay dadku noo sheegeen 15 qof ay soo wareysay 3 kamidi 15 oo u dhiganta 120 waxay noo sheegeen inay u iibsanayaan qof ay in badan ayna isaragu kala raageen macnaa isku boholiyoobeen Soomaaliga boholiyoobaa la yiraahmalay inay hadiyada kaga farxiyaysiyaan 300 oo marka la si kala loo aga 15 qof ay qaadanay 13 kamidi waxay noo sheegeen 8 kamidi waxay noo sheegeen in ay dad kala qayb qaataan farxado haday taqay qalin jabin aroos dhalasho iyo wixii la mid ah inay kala qayb qaataan noo sheegeen qolada saddexaad aan iyagana sheegnay waxay ahaayeen in iyaguna waxyaabaha ay u iibsanayaan ay kamid tahay oo bolatize macnaa ay qof ku raali galiyaan ay ku qaldameen oo iyaguna celcelisaan laba qof ka noqday 15 percentage-na 13 ka noqonaya dadka qaar baa jiray iyagu waxyaabo kala dheeraad noo sheegay oo hadiyadu iibsanayaan oo dadka qaar inay dhaqan ka tahay oo jecel yihiin markay xaafadii tagaan inay carruurtii iyo dumarkii xaafadii joogay wax u sii qaadaan inay dad aanay garanayn kaga farxiyaan inay masaakiinta siiyaan kuwaasina waxay noqdeen labadii qof ee haraag haysto haray oo mid ahaa macallin jaamacadda dhiga midna ardayda ku jiray su'aasha saddexaad iyadina isweydiinta lahayd waxay ahayd haddii ma noo sheegi kartaa wax product-kayga la mid ah product-kan aan iibinayno gift shop-ka wax la mid ah ma noo sheegi kartaa
صدح قضاء بيجون الناس شجعين كو واحد الناس شجعين وحياة الله ميدو قضاء بدأ ينلو كم دي يبرفوم مثلا يميك أبك على الرضي يو تكمل دي يبني يميك أبك وحياة بيه لسكور حيني بيرجع دم ربع يمكن ميك أبك ملا والله دم صداي كصدح هذا هو موبايلس كا وتك قارن الناس شجعين يجون أي موبايلس كي أي يبسيني يعني موبايلس كي الناس شجعين يلا ده بوينت خلاص بعد كوب تريان مركب بقول كي بيشيني سديت نتذكر واحد شجعين بس نسكي كلام دي نعدي رديين يميك أبك بقول كي با توم واحد شجعين إني موبايل الذي لابتوب الذي يو هي دوا شجعين بقول كي بس شن واحد نوشجعين إني هين سوتيسكي سؤال شافراد يدينا لقيت شو هو واحد هذه برودكتنا هذه أتكيف فكرتيد برودكت أمستر فيس كلامي دا محو برودك قاسي أتكيف دورن لد برودك هيجا حد برودك هيجا أتكيف دورن لد محو نقول لا بنتو كواد واحد شجعين إنه نقول لا برايس أما تهيدا برودك هيجا إني برودك كلاي سوبر بدي جيا تهيدي سين شجعين بنت خلابات واحد يجون شجعين إنه نقضوا موبايل إنه نقضوا كواليتي أما تهيدي وتيار المركز تو موضوع عايجي متكلم تيار في عنا يهلان إن جيكونا كا كتر بديان صدق availability واحد يم مر ول بالهليب وهذه شيء شوكت عن لهلين أيه كنا كايجي كتر بدي كنا كلام سؤال الشناد السويدين تلاقي ده حياة كسوقات إن البرودك أما سيرفيس كان أشيء جيم كان كواجه ورا مايو كان معمل أوف كيمرك سؤال السويدين معمل البرودك كان كاجش شكلنا يا أما سيرفيس كان كبسوقات إن أنا نقول يمكن سميبة محد يجيب سنة البرودك هذي ده محد يقصي سنة صوبت عاد مركو قيمة كل شجع مركاو حسويش يسي ودين سوى حياة صوبت عاد قيمة كبدني يجيب سوى دم حيت إسلا صوبت قيمة كهوسية أدي يجيب سوى دم حيت بقول كي بسني أتون مركا بقول كي بتدك واحد كده مشهور تقولي بقول كي بس سجاش نيشان هتاني راضو واحد شجعني نجس الله يستي تونتر الله بلا تبا القيمة هذا بدر مركا زي شجعي نما ها بدي عذر كده هيدو جين نما هيدو شملة تسكو حنا مشجعنا magacaygu waa Asiya Abdi Yusuf kana socota jaamacadda Hargeysa business plan kan wadanay waxa weeyaan event planner planners qaban qaabinta xafladaha xafladaas oo noqon karto tu ashqaas gaar ah loo qabanayo ama corporation so and markaanu dadkii soo weydiineen fikrada u soo bandhigneen oranay bal ka waran hadii ay timaado ama lagu sameeyo xafladaadi si wacan lagu ugu qaab gareeyo and most of them hay ku jawaabeen wa yes wa we sort of went fikradu wa okay bay dadin su'aasha labaad oo ahayd inay waxyaabaha rabaan in loo qabto kale waxa kamid ah in decoration ki meeshii in loo qaabeeyo decoration ki biyo noqonaysa in qurxintiyo and in si qurux badan loogu habeeyo and also iskaleen in dahyada iyo kale si qurux badan loogu qaabeeyo flowers iyo waxyaabo fara badan iyo lightness fara badan oo meshi bilibdeed soo saar kara loo sameeyo and waxyaabaha kale in uu fargareeyno noo fogaan karno waxa kamid ah inaan qofkii markuu anaga noo imaado uu naga heli karo liiski hoteelada magaalada Hargeysa ku yaalo kala tusaale ahaan liiski studiyashii oo kale intuu warwareegi lahaayay uu soo aanay waqti badan ku soo lumi lahaa kolba kan ee kolba kan ee iyadoo diyaar inuu naga heli karo aan uu fargareeyno kana taas oo kale waxyaabahan rabo inuu u qabano kale taas kamid tahay safety risk iyo kale inay oo noqonaysa in meeshii si fiican security geegi ama ahaato security dibadeed oo kale imka dibad oo kale in wixii de meesha dibadeed in safety geegi loo hagaajiyo iyo gudaha iyo kale noqon karto gudaha noqon karto maadaama la isticmaalayo inay lightness problem iyo waxyaabo problem la isku geegayay inaani meeshaas sa dhawto la problem ka dhicin oo waayo short yaro qabsado kaliya ta meeshaas ayaa meesha wada gubi kara oo halka wax damage weyn ba ka iman kara su'aasha saddexaad oo ahayd ma jiraan iminka inay company offer gareya event plan haa way jiraan bay noqotay and to any haday jiraana waxaan su'aasha afraad oo noqonaysa maxaan kaga duwanaan karnaa kuwaasi imka ma odanka ku jira ee hore u sii sameeyay event plan way jiraan waxaan kaga duwanahay waxa laga yaabaa badanaa waxay u badan yihiin in meelo qaadayaan aroosyada iyo xafladaha meherka iyo waxaasun ama corporation iski iyo waxaasun u qaab gareya laakiin tan anagu wadanayn dheernahay waxa soo iskalisa xafladii jaamacadaha loo qabanayay aan xususka aan maalmo waxa jira maalmaha aan la xusus gaar ah dad gaar ah la xuso inaan kuwaas oo kale aan balan gareyno oo meeshaas aan qaadano aan eventigaas balan gareynteeda waxa kale oo aan price agreement to article buu ku xiran yahay customerka ku xiran tahay so aan waxay u badan yihiin aan marka la eego arasidii waxyaabaha soo kale ama kuwan kale ilaa inay laga yaabo $800 inay noqoto qofkiina ku afar gareeyo so and waxay ku xiran tahay price kaas wuxuu ku xirnaanayaa kolba hadba intaad adigu sidatid in lagu qabto halka
marka waxay nooga muuqdaan run ahaantii inay tartamayaashu ay soo sameeyeen research-ka bay noo muuqdaan. Su'aalaha badan bay dadka soo weydiiyeen, laakiinse runtii waxaan rabnaa bal inaan timnaamno. Marka research-ka la sameynayo, suuqa lagu sameynayo, waxyaalaha ugu muhiimsan ee la rabo in lagu baraarugo. Kow, research-ka marka la sameynayo, suuqa lagu sameynayo, horta waa muhiim. Fikrad ka soo ganacsi waa inaad weydiisaa cidda taqaane aqoonta u leh inay waxa shaqaynayaan iyo in kale. Marka in research ay ku sameeyaan ay suuqa tagaan waa muhiim. Laakiinse waxaa muhiim oo loo baahan yahay, kow, research-ka waxaa lagu sameyn karaa qofki inaad la kulanto oo intaad la kulanto aad wax ka weydiiso fikrad ganacsi aad wadato. Waxaad kaloo ku sameyn kartaa intaad questionnaire diyaariso, qoraal intaad ku diyaariso inaad qofkii weydiiso oo qoraalka ku qoro. Waxaad kaloo ku samaysaa telefoon waad ku samayn kartaa. Laakiinse waxa muhiima la idhaahdaa nambarka dadka ee aad weydiinayso su'aalaha ku saabsan suuqa iyo fikradda ganacsi sida u shaqeynayso waa inay nambar ku filan ood ku go'aan qaadan karto. Sababta research-kan aad u samaysaa waa maxay? Xog dhab ah inaad sheegayaan. Si aad xog dhab ah u hesho waa inaad weydiisaa nambar ku filan oo su'aalaha kaaga jawaabi kara. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan ee aynu rabno inay ku balaarugaan tartamayaashu waxa ay tahay waa inaad si daacad u weydiisaa ood iska soo runtii aanad habrasho aanad samaynin oo qofka si daacada aad research-ka u samaysaa oonad khiyaana isku samaynin ood waxa ka soo baxa halkaasi aad runtii go'aan ku qaadan kartaa. Waxaa kaloo iyada laftigeedu muhiim ah markaad weydiiso su'aalaha taxliil analysis baad ku samaynaysaa. Markaad analyse gareyso taxliiso su'aalihii dadka aad weydiisay waxbaa kaaga soo baxaya, afrashaymidu maa kaaga soo baxaya, waxaa kaaga soo baxaya fikraddaadan ganacsi inaanay shaqaynayn. Marka maxaa loo baahan yahay inaad iska bedisaba ama waxaa kaaga soo baxaya fikraddaadan ganacsi inaad shaqaynayso sidee tahay u shaqaynayso waad ku dhaqaajinaysaa ama waxaa kaaga soo baxaya fikraddaadan ganacsi inay wax weyn laga bedelo inay u baahan tahay. Marka maxay noqonaysaa inaad waxa weyn ka bedesho ama waxaa kuu soo bixi karaa inay fikraddaadan ganacsi ay u baahan tahay wax yar inaad ka bedesho. Marka waxay noqonaysaa wax yar inaad ka bedesho. Isku soo duuduuba waxaa muhiima research-kaasi saxa in loo sameeyo wixii ka soo baxana lagu go'aan qaato.